danaha mustaqbalka dhalinyarada lala doorto. Waa fal lala dhuumanayay, waxay la dhuumanayeenna ay ku fashilmeen. Heshiiska intaan la saxiixin ka hor waxaan soo qoray baanta heshiisa la saxiixana waa saase oo ladan lagu saxiixay. Soomaalidu waa wada feejigan tahay, nin dhalinyaro oo ladan joogo waxa yar kadib iisoo jawaabay, wuxuu yihi hotel heaven ee ka dhacay Carabi Tagoor marka arko waa raadiye, waa soo qoray waxba laga sheegay. Markii intaan wasiirku ula hadlin aan marlabaa soo qoray waa la saxiixaa iri kadib wasiirku hadlay meeshaas. Waa marka maxaa wasiirku u hadlay hortiis? waxaa soo saaray Anderson iyo labada shirkadda u saxiixday asiga ka hor caddaysay iyagiiyaa refer gareeya aniga. Marka ana war labadaasna maa sheegtay, dowladduna weli kama hadlo hayso. Markaas kadib uu ka hadlo asiga dowladdi kale. Markaas kadib markii baraha bulshada laga qayliyay ay ka hadleen, wasiirkuna waa sheegay wuxuu leeyahay dowladdu kama hadli rabin baraha bulshada aa mas-uulka ah u leeyahay. Marka wasiirku kama hor hadlin shirkadaha iyaga caddeeyay. Khilaaf uu jiro oo Cabdirashiid iyo madaxtooyada ah oo kursigiisii xildhibaanimo uu maaragtay ku waayey ama maaragtay lagu tacadiyey isagana uu ula jeedo inuu ku aarsado, suurtagal ma tahay? Maxaad ka aaminsan tahay? horta meeshan waxaan helay waxaa laga tuugla casuma ka jirta tuugada waaweyn iyo dowladaha shirkadaha waaweyn haddii la heli lahaayeen, laakiin tuugna cas yaroo afarteen aan toos ku daari karna oo kasoo dhigi karna waay. Alxamdulilah ina tuugo waaweyn la heli. Cabdirashiid kursigiisa waa la dhaafiyey, wax xanaaqaa tiraadiga marka xanaaq oo xanaaq ma dhici karto. Laakiin marka uu saxiixa kadib alleen kursigiisa la soo celiyay, haddana ma dhici karto iyada lafteeda inay ahayd soo saxiix kursiga kuu soo celinaya oo u saxiixa si loo soo celiyo. Kadib baa dood layir waa la soo celi karaa galabti markuu saxiix habeen ku xeg waa loo ogolaaday in la soo celiya taaga. Dhinacee ka aragtay ku xiran tahay marka? Ma marka hore lagu rikaatay haddaad saxiixi weyso xildhibaanimada ka qaadna ma saxiixda waa kuu soo celina. Waxay ku xiran tahay marka labada direction dhinacaad ka fiiriso.